Assalaamu calaykum akhyaarta. Maanta waxaan ka hadlaynaa, weliba waxaan si gaar ah ula hadlaynaa gabdhaha. Waxaan u sheegaynaa gabdhaha 5 arrimood oo ay ku ogaan doonaan ninka sida dhabta ah u jecel. Waxaa laga yaabaa inaad xiriir la lahayd wiil ama ninkaaga hadda ku qaba. Waxaa laga yaabaa inaad caddayn karin ninkaaga inuu ku jeclaa markii aad xiriirka wada lahaydeen, ama inaad ogaatid xaqiiqada dhabta ah ee jacaylkiina. Haddii uu ninkaaga kuu sameeyo 5tan arrimood, ama aad ku aragtid ninkaaga si dhab ah ayuu kuu jecel yahay, waqtigii shukaansiga ama aad xiriirka wada lahaydeenna si dhab ah ayuu kuu jeclaa, oo mar walba wuxuu ahaa qof daacad ah oo xiriirka dhab ku ka yahay. Lambarka 1, inuu si fiican kuu xushmeeyo. Haddii ninkaaga marka uu ku soo guursado ama aad nolosha wadaagtaan uu si fiican kuu xushmeeyo, oo weliba markii aad xiriirka wada lahaydeen sida uu kuu xushmeyn jiray si la mid ah oo kuu xushmeeyo, oo aadan marnaba ku arkin wax ixtiraam darro ama wax hoos u dhaca, run ahaantii waxay caddaynaysaa ninkaas inuu si dhab ah kuu jeclaa markii aad xiriirka wada lahaydeen. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha caddeeya jacaylka dhabta ah. Sababtoo ah haddii ninka ku jecel ama aad isqabteen haddeer uu ka duwanaa markii hore ee aad xiriirka wada lahaydeen, oo dabeecadihii oo dhan ay isbedeleen, waxay caddaynaysaa inuusan jirin xiriir dhab ah. Lambarka 2, wuu ku jeclaan doonaa haddii uu muuqaalkaagu isbedelo, ama haddii ay dhacdo ama wax kadis ah ay kugu dhacaan oo aad muuqaalkaagu isbedelo. Ninka sida dhabta ah kuu jecel ama kuu jeclaa markii aad xiriirka wada lahaydeen ama in isguursan, marnaba isbedeli maayo haddii ay kugu dhacaan wax isbedel ah, ama jirkaagu isbedelo, ama quruxdaada qayb ka mid ah haddii ay naaqusto. Waxyaabaha waxay ka mid tahay lagu ogaado jacaylka dhabta ah. Lambarka 3, si fiican ayuu ula dhaqmi doonaa qoyskaaga ama familkaaga. Haddii ninkaaga uu qoyskaaga si fiican ula dhaqmo, ama uu si fiican u wanaajiyo, ama uu ixtiraamo, badanaa waxay caddaynaysaa inuu ninkaaga ku jecel yahay. Laakiin mararka qaar ma dareemi kartid, waayo mar walba waalidka waa la xushmeeyaa, dadka xididka ah xushmad ayaa la siiyaa. Laakiin hadduu isagu si fiican oo wanaagsan u xushmeeyo, waxay caddaynaysaa inuu ninkaagu uu ku jecel yahay, waqtiga horena uu ku jeclaa. Laakiin haddiisan qoyskaaga wax xushmad ah siin, dee uusan ixtiraamin, dee waxay caddaynaysaa inuu adigana uusan ku jeclayn marka. Lambarka 4, wuu kula dagaalami doonaa ama waa isdagaali doontaan. Sababtoo ah haddii qofka uu si dhab ah kuu jecel yahay, waxyaabaha qaar inaad samayso uma dulqaadanayo, oo wuxuu u baahan yahay inaad noqotid qof wanaagsan, sababtoo ah waxaa tahay qof uu ku xisaabtamayo. Laakiin qofka hadduusan ku jeclayn ama marka horeba uusan jacayl dhab ah uusan ku haynin, dee wax muhiimad ah kuma siinayo. Waxaa rabti samee ku leeyahay, maalintii uu go'aansadana inuu kaa tagana uu kaa tagi doonaa. Lambarka 5, wuxuu kugu dari doonaa qorshihiisa mustaqbalka. Haddii ninkaaga aad isqabtaan uu kugu daro qorshihiisa mustaqbalka ee 10 sano soo socota ama 20 sano soo socota, hadduu kugu daro, waxay caddaynaysaa ninkaaga inuu si dhab ah kuu jecel yahay. Sababtoo ah wuxuu doonayaa inuu qorshihiisa nolosha qayb ka mid ah inaad noqotid. Wuxuu doonayaa inayna weligiin kala harin ama inayna kala tegin. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, hanaga ilaawin inaad subscribe noo saarto. Mahadsanid.